السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان يباحين تابر جميلية هل كهورتي نوحا كموضة وحد سعود كسو جدا نينكي قرن وعي قيبتا اوكا قاعدين يهي ايو قفك اوكا يهي دلك جمهورية السوماليان سوغو احا قفك استحاد اي قرن كانو بسرية سوماليان دايو حيكو ماما حدا نينكي قيلي سكتاك اي قيل كلاو تاكا وحا او كورسيدي اوكليا حشامك عيد waxa uu ka hadlay hadalkii madaxweynaha iyo jananka ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka jeediyeen xafladii soo xiritaanka ciidamadii lagu tababaray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka difaaca waxa uu ka hadlay oo uu diray waxyaabihii ama hadaladii ay ka jeediyeen madaxweynaha iyo jananku xiritaanka xafladaasi waxa uu sheegay in dhawaan ay noqon doonto in ay ku guuleystaan in ay markaasi gobolkooda xoreeyaan waxa uu tibaxay in midnimada gobolka Sool ay la wadaagi doonaan haddii yahay gudoomiyihii hore ee noqday munaafiqa ama noqday khaayinka dalkiisa isagu oo jooga noqday qofka ugu horeeya ee dalkiisa dhibaateeya hadimeeya cid kalena waadeega waa gudoomiyihii golaha wakiilada ee hore ee kasoo jeeday gobolkaasi Sool oo noqday qofka keliya ee dhaartii uu ku dhaartay iyo hawshii uu ummadda u hayay iyo tii uu u hayay dadweynaha uu ka soo jeeda ee maanta barnaanada ku nool halkii uu uga damqan lahaa maanta taagan in uu hoos tago maamul goboleedka uu hogaamiyo Saciid Dani waa ayaan daro ku habsatay run ahaantii qiyamkii iyo xuquuqdii iyo madaxnimadii uu dalkan iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sharafteeda uu ku lahaa idin kamay qaadin isaga ayaa iska qaaday oo halkaas dhigay hadalladiisii haddii aan ku soo dhaweeyo waxa ka mid ahaa kuwan soo socda ee daawasho wanaagsan shacabka SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba oo idhaahdo sanad guuro wanaagsan hambal iyo maalinta xurriyadda waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo oo aan ku koobo hadalkayga horumarka ay samaysay dowladda Puntland ee dowladihii kala dambeeyay midiba ay wax ku kordhisay iyo halka ay maanta marayso oo ay tahay mid lama jeerto laguna mahadiyo wixii hoggaankooda iyo madaxdooda dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen welina ay dhiman tahay higsi aad u dheer loona baahan yahay wadajir midnimo iyo in la wada shaqeeyo laysuna dulqaato intaas aan taa kaga gudbayaa markaan intaa ka gudbo waxaan runtii jecelahay oo aniga maanta si gaar ah ii taabanaysa bulshada reer Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaheeda madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland sidii ay u garab istaageen walaalahood iyo dadka ay ehelka yihiin ayna uga dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maalin hore oo maalintii aan resignation ka bixiday hadalkii aan jeediyey waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin gudoomiyaha golaha wakiilada saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaaray gobolka oo ciidamadii ugu horreysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda mar walbana guubaabo iyo taakulo la garab taagnaa waxaan leeyahay aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matasho ee golaheedii wakiilada aad madaxda u tahayba waxaan mahad ugu naqayaa run ahaantii dhalinyarada ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Puntland maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore garab taagan hilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii waxaan runtii aad ula yaabay warar ka soo baxayay taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhaweyd oo ay tababaro u xidhayeen
dalni yaro aan isleeyahay habaashooda la soo fogeeyay een oo ay tilmaameen markii uu hadlayay uu sheegay inay awl gobolnimo dagaalamayeen laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gunnimo dagaalami doonaan waxaan leeyahayna wuxuu sanahayn ma doon doono anigu oran maayo awl bogobaad maadahayn afkayga laga maqli maayo laakiin waxaan leeyahay hadii ay jirto oo duudayso gunnimo ku hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan waxba ha hamran baan oran lahaa ee ninka taliyaha ah madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tulayeen waxaan leeyahay gabay waadan carablahaba waxa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradii dhacdo oo taageeruhu liicumanin loo tulaanahay anigay tayada noqotaaye waxaan leeyahay tulaal inooma dhexeeyo waxa aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto wixii tamaraydun ku haray aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegayad xabaalahooda fogeysan ka mid yihiinna diyaar baanu nahay laakiin mar walba mas-uuliyadda waxayna faraysaa inaanu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad u soo socotaan maaha annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadannay inaanu ku dagaalanno sharafteeda inaanu u dhimanno laakiin inamada aad halkaa keenaysaan ee hooyooyin ku goblamayaan ee qaar asay ku qaadayaan ee qaar ku agoomoobayaan aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan waxaanu idinkula talinaynaa intii goori goorta inaad la noqotaan haddii ay taa diiddo waxaan u malaynayaa nin walaba wuxuu hayo unbuu golaha la iman doonaa insha allahu tacaala annagana waxaanu aaminsannahay waxaanu u dhimanaynaa inay tahay xaqaanu leenahay inay tahay sharaftayadii inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii arrinta iyada ah waxaan xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaaye ka muuqday ninka la yidhaahdo muuse biixi hadraawi baa gabay ulaha waxaa ku jirtay haddii aan dhufaanihii isku saydhay dhabidii dhirta maan jajabiyo aanba dhoosha ka cartamo waxaan leeyahay warday adigu maanta aad baanayso adigu oo dhibaatada intaa la egeystay adigoo aan u dhalan inaad baanto waxa aad naga fili karto garan maayo insha allahu tacaalaa waxaan leeyahay oo aan dadka reer puntland ee aan horjooga ee madaxdoodaba u ballan qaadaynaa dagaalka ka socda laascaanooda uu guulaysanaya guushiisuna dheeraan mayso taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay idinkama lihin insha allahu tacaala waxay noqon doontaa munaasabadan munaasabadeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogoshaynu isugu nimaadnaa ay noqoto magaalada laascaanood ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horreysay lagu qabto xafladda xuska 1 luuliyo magaalada laascaanood waxaanan aada uga xumahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh saacadii aynu soo dhoofnay in maamulku uu duqaynayay goor habeennimo ah magaalada laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay figtii u dambeysay iyo rafadkay rafaraysay dhaqsana looga gudbi doono wakhtigaa runtida cidhiidhiya wax badan aan odhan lahaan aan uga hadhayaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu umahadsan yahay mudane cabdirasaaq khaliif